halkani waa xarunta dambi baarista CID-da waxaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay afayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho isaga oona ka warbixiyay arrin maalmihii ugu dambeeyay qabsatay baraha bulshada oo ahayd wiil yar oo xabad lagu ridayay taasi oo shacabka inta badan ay u qaateen in wiilkaasi uu geeriyooday afayeenka ayaa halkani waxa uu ku soo bandhigay wiilka xabadda lagu riday aabihiisa wiilka iyo sidoo kale wiilka waxa duubay aabihiisa iyo sidoo kale ninka xabadda ridayay isagoona sheegay in arrintani ay ahayd arrin lagu qalqalgelinayay bulshada Soomaaliyeed aanay waxba ka jirin wiilkana uu caafimaad qabo ugu horreyn waxaa shirka jaraa'id furay afayeenka isaga oona ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen 13 September 2022 sida aan horay u baahinay ama aan u sii deynay 19 bishii August 2022 waxaa jiray fiidiyo la duubay 8 August 2022 oo nin dhar cad wata isla markaana qori wata garaacaya ilmo yar isla markaana xabad ridaya ayaa baraha bulshada si aad ugu faafay kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed qalqal badan ku abuuray sida fiidiyogaas uu dhacay marka wareysigii aanu bixinay 19 August ayaan ku sheegay in arintaas ay tahay fiidiyo la edit gareeyay aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin sida fiidiyogaas loo edit gareeyay ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu cadeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u cadeyno waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waaridka dhalay wiilka yar ee la uleynayo isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo ninka xabadda riday waaridkii dhalay ninka duubay fiidiyowga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn laakiin fiidiyo uu duubay uu saaxiibadiis u diray saaxiibadii ay jarjareen oo social media ku soo galay marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yar oo la uleeyay ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya uleynaya iyo waalidka dhalay wiilka fiidiyoga duubay iyo wiilka yar oo uleynaya waalidkiisa marka iyo wiilka yara ruuxiisa waana la taagan yahay marka waxaan rabnaa inaan ummadu u cadeyno in sida loo qalqalgeliyo dadka loona tusiyay aysan ahayn isla markaana dhanka xun ee negatifka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalgelin karo waxaan rabnaa inaan u cadeyno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed arkay fiidiyogaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan cidda falka samaysay ruuxeedana lagu raad joogo insha allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doono dhanka kale waalidiinta halkani joogta ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyay ugu horeyn waxaa mikrofoonka qaatay aabaha dhalay wiilka xabadda lagu riday mukhtaar maxamed mukhtaar isaga oona sheegay in wiilkiisa uu caafimaad qabo aanay waxna soo gaarin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh waxaan halkan ka cadeynayaa social media warkay faafiyeen inay been ay tahay uu nool yahay wiilkii aan dhalay aadan mukhtaar aadan uu ii bad qabo waxa la sheegayna waan been halkan waxaan u soo taagay inaan cadeeyo in uu wiilkay ii nool yahay uuna u bad qabo oona lagu qaldamay cayaal weerar lagu qaldamay waana arday waana lagu qaldamay wax dhibaato uu soo gaartay mid loo aad iyo aad dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay aabaha dhalay wiilka wax duubay isagoona sheegay in wiilkiisa duubitaankeeda uusan xumaan ula wadin balse ay dadka si qaldan u fasirteen isaga oona sheegay ninka xabadda riday in dadka xaafadda ay wacdeen ayna ka gaashaamanayeen sidii uu wax uga qaban lahaa ciyaal weerada maalmihii ugu dambeeyay qabsaday magaalada Muqdisho anigoo ah wiilka wax duubay aabihiis oo muxuu ahaayey 19 bishii August arrintii dhacdadii baraha bulshada aad lagu qalqalgeliyey arrimaha xun laga faafiyey inaysan jirin wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maarata kutalagal aan u duubin wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaa jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa u lahaa wax xamar ka dhacaya fiiri isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay sidaas arrinta ayay ahayd ciyaal weerarada markayna soo weerareen iyadoo dhib xoog la nagu haysa oo muxuu ahaayey xaafaddii oo dhan maarata wax kor ubax lalaayahay annagaa wacanay ninka la yidhaahdo Pakistan ilmaha maaragtay yacni meesha ee ku qabtay ilmaha xoogaa xajafinaya annagaa wacanay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin culayso badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragtay yacni uu naga dulqaaday wax meeshaa ku dhintayna ma jirin wax ku dhaawacmayna ma jirin
marka waxaan rabnaa inaan ogeysiino ummadii khalkaas khalkaas la geliyey ama wararkaas yani sida khaladka inta loogu jarjaray meesha dad in lagu laayay looga dhigay inays waxba aysan ka jirin ayaan u caddaynaynaa muxuu ahaya baraha bulshada iyo dadkii intaa daawaday oo arrintaa ka xumaaday inays wax jira aysan ahayn ugu dambeyn waxaa isna hadlay ninka xabadda riday oo ka warbixiyay qaabka ay wax u dhaceen waxaan ahay ninkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ciyaalka xanjafihayay xabaddana ridayay marka waxay ahaayeen ciyaal yar oo xaafadda waqtiga hadda jiro iska jiro oo iska ciyaal weeraa marka xaafaddan deganay waxay soo wacay waalidiinta iyo dadka meesha degana isoo wacay sidaasaan ugu soo baxay aniguna waxaan ahay rag maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qabtay mid wax watay iyo mid aan wax wadanba inta meeshaan ku wada aruurnay kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshay oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahay waxaan caddaynaa inaan anugu cidna dilin cidna dhaawicin waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yaroo xaafadda ciyaal weera iska ah waalidiinta ay wacayna meeshaan wada deganeen waxa dhan walaa ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la iswada yaqiin wax aan geysto falaaba yaraatay oo dhacdaaho meeshaas ka dhacana ma jirin kulley dharkii waqtigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way ujeedaa saasa lagu qanciya dharka xataa waa soo qaatay waxa iga maqannaa waa wax amnigu shaqukuli oo kale gabagabadii waxaa shirka jaraa'id soo xiray afhayeenka booliska soomaaliya sidiiq aadan doodisho isaga oona sheegay ciddii ka dambaysay qalqalgelinta bulshada soomaaliyeed in wax laga qaban doono maxkamaddana la horkeeni doono ujeedadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas videogaas editka lagu sameeyey la editgareeyey maxay ahayd ujeeddo laga lahaana ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo aanu ka daba tagno soona caddayno ummaddan u caddayno fariinta maanta meeshaan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska soomaaliyeed ahaan iyo hay-adaha ammaanka ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn sida wax u dhacaana dadku aysan u rumaysanin waalidkan aan lagu qalqalgelinin ciddii ku lug layeelata oo ku lug lahayd falka noocaasana ilaah idinkiis maxkamaddaanu horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo barkii wuxuu dhibaato u geystay ilbublikasa kuraysa nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey marka qofka haddii ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ula ayaa isagana soo hortaagjin doonaa ood arki doontaan taas halkaasay noo ahaanaysaa dhanka kale waaridka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay wuxubeen bay noqon karaan run bay noqon karaan hay-adaha ammaanka diyaaridini ah innagaa ka shaqaynayna innagay mas-uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno oo waajibaadkeenna ay tahay ummadda soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga mariyan cali noor maarisa c b a t v muqdisho